بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. قال يا ابو بكر انت اخبار كتاب لسعتين ده كتب التعليم وانت تصلي قولها وكل الكوبات ما تكون غنى ماضي افضل المرمول زياده عن كل بقيه او يجي يقولها هو يا لاوي اول كتبت الكوبات حولها عن ظروف السوق في وحكم العيد يا ملك الهرباء انت على صوتي قولها وشغلها وحكم ده وحيابه وقوله وكبتين اسمها البيت كده وصار وقوله ويا شيء وليه هاي وقوده والبقوده وميه اللي خلقين في العيلة هاي ودي ده سودة ما تقول ولا حول قلي وقوده والبشة كده دي يو الزاليني خسيني شكرا وضل عيان هاي بنتي حوشي دي لب العوضي وحبرنا لك وطي وحيابا ثلاثة تقوله وكبتين وحكم لها ساد لسعتين ده ميزانية دي dalkii 2006ka oo golaha loo keenay dunida soo sii jumla dhacsanayd oktoobar ina keenay ahayd iyadana runtii hawsheedu aad iyo aad u ballaadnayd oo guddida dhaqaalaha hawshaasi u xisaabeydeen howl aad u badan qabatay ay kormeer aad iyo aad u ballaadan ku samaysay inta badan ilaha dakhligeena ay kormeer weyn ku samaysay khasiyaadkii soo isticmaalo dakhligaasi howl aad u ballaadan runtii ahayd miisaaniyada sanad waxay ka mid tahay hawlihii aadka u ballaadnay ee runtii kulaha horyaalay waxaa kaloo runtii golaha uu gudagalay xeerar door ah oo inta loo qeybiyay guddi hoosaadyadu ee guddi hoosaadka saaba xeerkii iyo shuruucdii hortaalay ay siminaada ka sameeyeen dooda ka qabteen inta badan xeerarkaas ay maanta yihiin ku milad gabagaba amaraya oo ay dhici doonto insha allah kalfadhiga soo socda in xeerar doora lagu aasasay waxyaabahantii golaha u qabsoomay kuwaasaa kamida waxaad ogeydeen in xiliyadii kulfadhiga oo runtii hadda sii dhamaanayay aan dhammaan gelin horiyo gelin dambaba aan marka kaasoo runtii shaqaynaynay howlaha awgood xeerarkaasi gabagabada ku dhow kuwa kamid kamida golaha runtii uu ka dooday oo afartamay xildhibaanbaa runtii doodooday xiladooda ka dhiibtay wuu dadawaa waxaan isku dayi doonaa hadda aan idhaahdo inaanu kafadhiga soo socda aanu gabagabayno iyo qashiyo badan iyo waxyaaba badan oo runtii la samayn doono marka waxaan arkaa runtii golahu mudadan hadda kalfadhigooda koowaad afartan ka maalmoodna aan ku diyaarinay howlo aad u badan ayuu runtii qabtay xeelo badan buu dhadhaweeyey oo runtii meel wanaagsan maanta maraya meelo badan buu wadkii golahu uga baahnaa oo runtii iyo xoogihii golahu u baahnaa uu ka keenay gudiyadu ay ka keeneen miisaaniyadii dalka waxa hol culus ahayd ayaa golahu runtii uu runahaantii asixiyey iyo wax ka bedela ku sameeyey waxaan odhan karaa muddada koobmayd ee golahu shaqaynayay si aada iyo aad u qiimo badan oo isku duubnaan leh ay golahu u shaqeeyey waxaanu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu wax badan golahani runtii qabto